Mark. Pat. Chair. Pat. ururka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee gargaar oo u dhaqdhaqaaqa waxbarashada noocyadeeda kala duwan sida maadiga iyo diiniga ayaa deegaanka Sangooye ee waqooyiga gobolka Galgaduud ka daafuray iskuulkan oo wax ku bara doonaan ardayda deegaankaasi iskuulkan oo si isku tashi ah ay dhawaan u hirgeliyeen bulshada deegaankaasi Sangooye ayaa waxa gaaray xubno ka tirsan ururka gargaar oo uu hoggaaminayo xogayaha gargaar Bashiir Maxamuud Xirsi iyagoo na geeyay iskuulkaasi macallinkii dhigi lahaa iyo qaar ka mid ah agabkii ay wax ku baran lahaayeen ardayda deegaankaasi xogayaha gargaar Bashiir Maxamuud Xirsi oo si rasmi ah u daafuray waxbarashada iskuulkan ayaa tilmaamay inay soo dhameystiri doonaan agabka ka dhiman iskuulkan oo ay qayb ka yihiin kuraasta iyo waliba miisaskii ururka gargaar wuxuu soo booqday magaalada Sangooye si aan u hirgelino dugsiga magaalada Sangooye oo yeelan doona insha Allah ta'ala oo aan maalmahan oo dhan kala shaqeynaynaa macalin Mire dabcan sanadkii hore ayaan meeshan booqasho ku nimanay markaas oo sahankii u horeeyay aan ka sameynay meeshan oo aan ka qaadnay baahida in looga baahan yahay in laga furo dugsi waan daahnay laakiin maanta annaka oo wadna macalinkii iyo qaar ka mid ah agabkii dugsiga wax ku baran lahaa ayaan nimanay insha Allah ta'ala maanta wixii ka bilowdana dugsigan waa noo furan yahay macallinkiina waa joogaa agabkiina waa yaalaa inta ka dhibanna waa lagu soo dari doonaa insha Allah ta'ala annagoo la kaashanayna dadka bulshada deegaanka ka soo jeeda oo muxsininta wax haysata wax la bixi karta kuraastiina waalidiinkeena doonaa iyo miisaskii iyo agab kale oo ka dhiban buugtiina waa idin yaalaan macallinkiina waa idin joogaa waxaan rajaynaynaa muddo kooban in aad isbeddel laga dareemo meeshan oo fasalla shanaad lixaad ah ka soo baxdaan macallin Mirna aad ayaan ugu mahadcelinaynaa juhdiga uu ku bixiyey in Sangooye ay iskuul yeelato soo qur-aanka u dhiga iyo kitaabadeena u akhriya dhisme inta la ka sameeyey in aydana uu ka shaqeeyey in ay dugsi yeelato iskuul yeelato aad ayaan ugu mahadcelinaynaa annakuna waa garab taagan insha Allahu tacaala ka gargaar ahaan iyo dhammaan bulshada deegaanka ka soo jeeda oo u dirnaxaysa inay jiilka soo koraya ay waxbartaan aad ayaa mahadsantay waxaan rajaynayaa idinkana in aad juhdiga laidingelinayo iyo dadaalku macallinku bixinayo iyo macallinta kale bixinayeen iyo bulshada kale in la jecel inaad waxbaratin ay bixinayso inaad ka dhalaal kasoo dhalaashaan aad inkana aan ka rajaynayna insha Allahu tacaala oo muddo kooban gudahee dad waaweyn oo kitaabadeena soo bartay qur-aankiina bartaa tihiine aad fasallada si degdeg ah ku dhammaystirtaan oo aad macallinka ka koobiyeysaan casharada madaxa waxbarashada ururka gargaar maxamed maxamuud kullane oo dhankiisa halkan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ardada wax ka baranaysa iskuulkan isagoo tilmaamay inay ku dadaalaan waxbarashada tiimkan hortiina ka muuqda khiyaartan hortiina ka muuqata waxay ka socdaan dhalinyaro aada u fara badan oo isku bahaysata inay garab istaagaan waxbarashada noocyada kala duwan si dadka loogu fududeeyo inuu gaaro adeega waxbarashada dhalinyaradaas magaceeda la yiraahdo gargaar ayaa maanta idin soo gaaray waxaan rajaynaa insha Allah intaasi in ka badanba inaan isla jaan qaadno maanta waxa ugu weyni aan idinkugu nimid waxay ahayd in marka koowaad aan daah furno waxbarashadii maadiga ahayd oo dhammaystiran maxaa la yiraahdaa fasallada fasalkii maxaa la ugu horreeyey in la daah furo sida halkan ka muuqataba arkaysaanbana maanta ay bilaabatay waxbarashadii maadiga ahayd ay bilaabatay oo afkii soomaaliga ustaad Bashiir uu noo daah furay meeshaasaan rabnaa inaan ka amba qaadno haddii laa yiraahdo oo maxaa la yiraahdo uuna nala socdo macallinkii annagoo dhawaan nimid laakiin imaanshahaas aan nimido kama dhigna inaan in soo booqana iska laabanayna kama dhigna laakiin dadaal badan oo macallinku aada u sameeyey daftarka annaguna aan aada ugu taamaynaa maanta mirihiisii koowaad noo dhasheen oo aan guranaynaa in macallinkii maadooyinka idin dhigi lahaa uu idinla joogo laydinku wareeji doono macnaha aad isla joogi doontaan aada isbara doontaan haddii ilaah idmo maxaa la yiraahdaa halkaasan laga sii ambaqaadi doono maadooyinkii oo dhammaystiran hadday haaleed af soomaaligii hadday haaleed xisaabtii
هدي هال هاد محل رمادوين كي لو تلقل دوكسيغ هوسودان يسدا سو كالي ان محل رهدا لكالا سارو لكالا بلابليو ارضي اللفتر كي ماشا فرديس ان شاء الله معلن كاكولي شغاس ايضا قبضونا قلوب الباهي سيدي محل رهدا وقهبون وحبرشدا يولجان قادل هاد ان لو قابيو حرجينا إن شاء الله إنها كفائدة ستانجانيس كاس وقد بين معلم ميري أو كوهاد لأي أفكا دوكسيغان أيا أمهد علي أوروكاد ليرادا أقوياها كاي قرقر إساقو تلمامي إن أي باهي وين وقابين بلشادة ديغان كاني إن لقد دافرو إسكولو أي وحكو برتان دادك ديغانة دان ديغان حسنتي عن لأن هاي قل ليراداس وادتكيني وادالكيني وادبحل أيدين دي صد مقع سولة بحدين بهاد دالتشوغة أنا أكثر نظر مالك رد كسر شقيدين وأنا جهوري هذا اللي تشوفه هذا تكانه وادد باهن وحنا أول الصواب برا يدو حساب برتياح وحاربنا مركا وح الله وحي كرامة وحي كرامة كبح صنوا وايق ومتغنى ووحنا لعود كريم وعلى وحي كرامة اللي جد داله أرضي ده ماشى تشوفته ماهن دكسيان هذا اللي تشوفه أرضي دي سكلية ماهن dugsiyalka kala ardooyinka ee jumaa ardoodana wa keenayna ah hakro jooga kuwa dugsiyal inta ka baxaan hada iska joogli wa dad fiican waana la ogyahay wadanka waxa ka jira dadku ka warqabaan deegaamada waxa ka jira waa laga warqabaa hadaan ma taqaan dadka dibkooda hadaan dhaqaale lagu horeen hadhow markay dibka keenan dhaqaale la horo ayuu lagu qasbay waana la arag qofaan waxa barta la arag on sharaa ku dhowrsadana baranayna meel iska taagan midki maadiga hayo asiga lafkiisa waa lagu dhowrsadaa oo waxyaabo qaar waa lagu dhursaa oo ku dhowrsalahay in aan haysan dib u keenay dibkaasna dhaqaalahaagu ku dhameeyna maalin kasta si dadban lagaaga qaada astaax yusuf beerad warbaahinta shabeelle usmaray